السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوادا شانل كيني أمسي يولاشين بنت الله صغري السلام عليكم جمعة وناكسن أهلا وسهلا جمعة مبروك ميرل باتشوكتان مانتا برغرام كاني وحاو دبصو عضا برغرام هوري أو كسو بسنا كريكولم كي يوكي كانا واقيبتي لباد ومانتو حنكاها لينا حنونكا أوتسمكا يو إن عرورتا حنون كاس حنون كاقبة لما دايغنوس كرين كرو المها مركا ودشو لكن انت بضن وحي اساسمنت كسميان المها مركا وسكول كتاغو ايا اساسمنت لو سميان اوغادا ليرنينج ديسابيليتي انو ليه المها سي انو وحقوري كرو انو قلن قبسان كرو انو عرورتا ان لقبسان كرو املا عيار كرو سوشلايز كرين كرو كوميونيكيشن كيس اندرستاندينج كيس ايا وحي لميدا een ilmaha markii assessment lagu sameeyo oo ka dib la diagnose kareyo een waxa la ogaan kara in inta ay autismkii soo laagtahay ama qaarba ilmaha waasi ilmo kasta ilmaha kale uu ka duwan yahay een marka qaarba jira ka baxa hado iskuulada hay iskuulka ka baxa ila jaamacad socda adoo la shaqeysta dadkooda dhinac ka raaca een maanta arintaas ma aha arinta aan meesha u soo galay een waxaan maanta u soo galay in aan waalidiinta aniga ila mid ah iyo Soomaaliyeed in aan la share gareeyo ama aan ka booriyo waqtiga iskuul ka shaqeynayo waxyaalaha aan ku arkay een ilmaha een sa marka ay yihiin ayaa ay og yihiin in assessment lagu sameeyay oo dad badan ay la shaqeeyaan oo kala duwan sida social worker dadkan u yimaada iskuulka een ka socda xagga waxbarashada city council-ka iyo qaybo kale oo badan oo ay ogihiin assessment kaas oo lagu sameeyay ilmaha waxa jirta marmar uu maarta maskaxdiisa ay u sheegto inuu different u behave kareeyo ama uu si kale u dhaqmo ee maskaxdiisa ay siiso oo ilmahaas markiiba wixii ku degdego waxay yiraahdaan challenge behavior challenge behavior kaas waxay ku sameeyaan ilmaha markuu teenager yahay dad ayay u tababareen dad ayay u tababarteen ilmahaas ku shaqala sida loo qabto sida loo controlo waxa laga yaabaa ilmihii inay dhulka ku qabtaan oo ku majuujiyaan oo ku fadhiistaan oo diiqad geliyaan oo iyaguba ay uga sii daraan marka waxaa dhacday in xanuunkani markii aan baaritaan ku sameeyay waxaan ogaaday in uu aakhirkiisa isu beddelo in caruurta ay yeeshaan suuxitaan suuxitaan ay yeeshaan marka ilmaha oo kale asma hadduu qabo ama suuxitaan ka qabo oo ay sidaa u majuujiyaan iyagoo ahaa cunsurinimo ha ka ahaato dinacayb ha ka ahaato dunta dulkaaga in nacaybdiin ha ka ahaato dadka ma wada sinna macalimiinta qaarna way wanaagsan yihiin qaarna dee way ma aragtay meesha waxay ku joogaan inay lacagun ka qaataan marka waxay sameeyaan ilmahaas ayay xoog u majuujiyaan xoog u qabtaan ilmihii ayay diiqad geliyaan inta aynu aragnay oo social media ka aragnaba caruuro badan baa ku dhintay sidaa marka waalidiinta Soomaalida waxaan oran lahaa inay mar walba la socdaan ilmahooda support gareeyaan iskuulka kaga warhayaan ta kale aan rabay inaan u sheego waxa weeye ilmaha qaar baa waxaa jira iyagoo xoogaa waaweyn ama farjir ama shinjir ama lixjir ah wali xafaayadii xidhan marka inay shindad u diyaariyaan ay wax walba ugu jiraan ta kale oo saddexaad waxa weeye in ay la hadlaan iskuulka ama tagaan middayga waqtiga ay tahay 12-ka maaragtay hadduu ilmaha full time ku jiro sababtuna waxa weeye in ay ka warhayaan waayo waqtiga ay ciyaalku ay ku ciyaarayaan playgroundka inta badan macalimiintu iska mashquul ilmaha inta badan ay dayacaan waa ilmaha inta badan aan ku arkay anigu waa caruurta Soomaalida ah aanay danka gelin ama muslimiinta oo dhan waxaa jirta in ay ilmihii ama isku kaacho maadaama qaba u saareen ama kabihiisa uu ka tago de kabal aanba inta badan caruurta ku ciyaaraan cuntadii ku cunay oo ku taltaala dadkii loogu talagalay inay ka masaxaan hagaajiyaan danka ma galiya marka waxaa jirta waalidiin badan oo iyaga inta kuwa cadaanka ah ay xoog uga warhayaan caruurtooda way soo maraan waqtiyada ay tahay waxyaa ilmahayga inay arkaan doonaya marka way kasii baqaan way isii qubeeyaan usii labisaan dharbay usii geliyaan way ka taxadaraan taasna waa mid aan idin sheegayo idinku boorinayo idinka ilmihiina iga waroon waalidkastana ilmihiis aad isaga iga jecel iyaga idinkaan wada jecel cilmigayguna waa wax iska kooban aniga idinka iga waroon caruurta dadka haysta xanuunsanaya autismka qaba
marka hadii aan iman karin weyna telefoon u soo diraan oo kuyaal mahay ka warama siduu yahay xaalad iska warama abaa iyo hooyada mashquul bay noqon karaan caruur kale ba haystaan shaqay ba aadi karaan taas waa mid taas labada saddexdaa shayba waxaan rabaynaa maanta aan idinla sheer gareeyo halka waxaan kusoo xidhayaa oo kale video kale oo aan ka sameeyey isagana outsomka oo la idiin sharaxayo in soomaali aan idinku sharaxay dhammaan wixii bartaanka laga helay iyo english oo nagu talagalay gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar hadda iskuursanaya haddii caruurtooda lagu sheego waxaa si ay u aware uga ahaadaan ama ay uga digtoonaadaan ayna kaga bogtaan labadaba englishka iyo afkooda hooyaba marka insha allah haddii aad doonaysaan in aan waxyaalo badan oo noocan ah idiin soo daayo waad iga soo codsan kartaan waana ila soo xiriiri kartaan ra'yigiina waad ka dhiiban kartaan waalidiintana waxaan ku boorinaha dhammaan soomaalida meel kastoo ay joogaan in ay channelka la soo xiriiraan oo waalidiinta kale u faa'iideeyaan si ay life ugu soo galaan oo waalidiinta kalena ay uga faa'iideystaan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaashiin intanaas qoday.